السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونعكسن داود يا لوحد كسر دواتان برامج كاروري بحسن وأنا صباح نمو تلادة تاريخ دونا أي كو بيغن تهاي لبي لباتن كبشكو ويتبناد سنة كلابدا كن لبي لباتن كبرامج كنتو هوا دكو جره ديو ربي راليكا نغضو وحا كل سعود سين دونا أني قواهن معو عزقرو قدهان وحيابها دالك كينيا ما انت آت كلو هذا الهاي يسيدو كلابا حرمها شكال تيفي أي كل هذا هاي دالك يسيدو كلابا دافع عالم كوحيابها كعصبة يسيدو كل برامج كاتكو مغلي دونتان أما أتكو داوان دونتان انت أو هوا دكو جره وحا وقعان تيدو كو جره ورقيسك ديلي نيشن يسيدو كلابا ورقيسك دي ستاندرد دي كسو بحا دالكاني كينيا قدهيسا aan waxa ay sidoo kale ay ka siman yihiin bogga hore labada wargeys ee ka soo baxay dalka gudahiisa aan taasi oo ah badeecooyinka GMO ama ay ka mid yihiin bagalayda ee dalkan Kenya loo soo dhoofinaya taasi oo sidoo kale maanta la sheegay in 10 kun oo jawaan ama shixnadooyina laga soo dejiyay dekedda Mombasa sida ku xusan ba ama ay sheegeen ba maamulka dekedda dalkan Kenya ee aan kuwaasi oo sidoo kale ba sheegay inaysan garanayn halka galeydaasi ay ka timid iyo cid leh iyo sidoo kale ba halka loo wado balse ay dib ka sheegi doonaan sida ku xusan warbixinta ay soo gudbiyeen ama ay soo saareen ba qoraalka ay soo saareen sidoo kale waxaad la socotaan ba sida aad wada ogtihiin ba in ay socdaan ba ciyaaraha koobka adduunka ee shalay ka furmay ama habeen hore ka furmay dalkaasi qadar ee magaalada Doha waxa sidoo kale galeeyda in la soo galiyo dalkan Kenya ama loo soo dhoofiyo ka soo horjeeda xildhibaanada Rift ama sidoo kale waqooyi kuwaasi oo sidoo kale beerta galeeyda oo leh yacni waxa ay dhibaatooyin sidoo kale ay hoos u dhacay u keeni doonta ganacsiga galeeyda ee dalkan Kenya laga soo saaro ama dalka gudahiisa laga soo saaro waxa sidoo kale dalka Kenya shalay ka aanbaxay madaxweynaha dalkan Kenya Dr. William Ruto oo asagaba aaday jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Congo iyo sidoo kale Kuuriyada oo u sii dhaafay shalay galab halkaasii oo labada si madaxweynaba ay ka tashan dooraan balse ay ka wada hadleen ba sida Congo ama madaxweynaha Congo jamhuuriyadda dimuqraadiga Congo ganacsiga iyo sidoo kale dagaalada halkaasii ka socda labada si madaxweyne is dhaafsadeen marun kadib markii Kenya bil kadib ay Kenya halkaasii u dhoofisay ciidamadeeda sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano GSU-da gusqusoo noqdo wanaagsan waxa ayna ku bilaabaynaa warbixinta madaxweynaha dalkan Kenya Dr. William Ruto oo shalay gaaray jamhuuriyadda dimuqraadiga Congo ee DRC madaxweyne Ruto ayaa wada hadal la yeeshay dhigiisa Congo Felix Tshisekedi waxayna kulankooda labada mas'uul ee diirada ku saareen xaaladda amniga ee bariga dalkaasi sidoo kale ganacsiga maalgashiga iyo isdhexgalka gobolka madaxtooyada ayaa qoraalkeeda ku xustay in dalkan Kenya ay door muhiim ah ka qaadanayso heshiisinta dowladda iyo kooxda xubeysan ee loo yaqaano M23 socdaalka uu madaxweyne William Ruto ku tagay dalkaasi Congo ayaa ku soo aaday toddobaadyo un kadib markii dowladda Kenya ay 903 sarkaal oo ka mid ah ciidamadeeda qalabka sida ee KDF-ta ay u dirtay DRC ama Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo si ay gacan uga geystaan la dagaalanka fallaagada. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa galinkii dambe ee shalay u safray dalka Kuuriyada Koonfureed halkaasi oo wada hadal laba geesood ah kula yeelanaya dhigiisa
يون سوكيول روتو ايا ودن كاسي كو سوغنان دونا سدح عيشو سيو نحوغ أسارو إسكاشيغ كينيا كالده حيي كوريا دا كونفوريد دينا عهور مرينتا دا قالها وحسو سار كبيرها تمرتا كاباياش ايو عافيمات كيغود كولانكا ايا وحا لغوصو حيري دونا إن لبدا دينا عي سحيحدان هشي سيو غنعسي كينيا ايا سيدو كالسر او قادي دون تاودا حاجود يدا لحيدي دا سوق فران او اي ايبجين او ايبجين كرتو بدي عوين كيدا سي لوحو تيو غنعسيغا دولدها كينيا ايو كوري يدا كونفوريد ايا لحيدي ساحيب تنمو او كوصر ليسان دان وداق ايو وح اي سيدو كالبا وح ودا قفسي gaagsoono qad wanaagsan wali waxa daawanaysan barnaamijka aruuray baxsan shakal tv ayaa si toos ah nooga daawanaysan haatan magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha saaka ka cusub bayno wada daawano waa shakal tv Hargeysa barnaamijkeena saaka waxa qormada koobad noqonaysa wax kasta way rumaysayeen hadaba daawade maxaa la rumaysan yahay aan warbixinta idin ka baxo Abraham waa odin Mareykan ah oo dhashay sanadkii 1928kii aqoonsiga oo PhD ahna ka qaatay aqoonta falsafada aqoonta maskaxda iyo sida ay u shaqeyso waqtigan uu ku sugnaa jaamacadda Arizona ayaa uu qoraallo badan ka sameeyay xeeladaha dadka lagu kasbado oo maskaxdoodana hoggaanka lagu qabto si dib yar waxaana uu sheegay in dadka oo aqoonta iyo fikir lagala dagaalamo ay tahay kuwa ugu muhiimsan waayo marka dadku aanay aqoon lahayn fikradahooduna maaha mid shaqeynaya waxaanad u jeedin kartaa halka aad doonto waxaanad u maamuli kartaa sida aad adigu rabto Abraham waxa uu yidhi caamada waxba kama duwan carruurta ma kala garan karaan inaad naas tahay iyo inaad fari tahay waana inaad mar kasta ula hadasho sidaad adigu rabto mar kasta u sheeg been iyo mal awaal iyo sheekooyin samaysa oo khuraafaad ah xataa haddii aad u sheegto waxaan dhici kareen oo sababo ku qanciso way ku aaminayaan waa inaad cabsi gelisaa taasi waa habka ugu fiican ee aad ku aaminsiin karto waqtigan waxay noo soo baxay kuwa shacabka ku cabsi gelinaya sheekooyin ay sameeyeen iyo in mustaqbalku kharriban yahay si aad ugu hoggaansanaato dana ay leeyihiin dal dhismay oo leh haykalka dowladnimo oo shaqeynaya oo aan dhib ku hayn bulshadiisa weeye qofka ku sheegay khuraafaad iyo hadallaan caqligal iyo xikmad ku dhisnayn marka hore ayuu ogyahay inaad adigu nacas aan fikir iyo caqlid midna aan lahaynaa tahay isla qodobkeena labaad ayaa waxa uu noqonayaa qoroma ah wadajirka ayaa guusha keena waa kan wargeyska diiwaan oo ka faaloonaya Henry Ford waa aasaasaha shirkadda gaadiidka sameysa ee Ford Motor Company mar la weydiiyey sababaha guushiisa horseeday waxa uu sheegay inay guushu u keeneen shaqaalaha wanaagsan ee uu haysto waxa uu sheegay in shaqaalaha qof kasta halka uu ku wanaagsan yahay ee uu aqoon iyo khibrad u leeyahay inuu shaqo geliyo weligay ma bedelin shaqaale ku fiican goobta uu ka shaqeeyo waan dhiirigeliya oo abaalmariyaa waana tan horseeday inaan guuleysto guusheedu maaha aniga waa midnimada iyo aqoonta shaqaalahayga koox kasta oo wanaagsani waxay keentaa horumar bulshadana wanaageedu wuxuu keenayaa horumar kalada qaybteena ugu dambeysa ayaa ah xikmadaha maanta kow markasta khasab maaha inaad guuleysato laakiin waxaa khasab ah inaad markasta
كوفي كرتو سيدي ادو قوليسان هاي لابا قول دردو ماها اناد ميرتارا كسور عدو لايكو ايناد اوود ويدو اناد كرتو صدح dadku ma ilaaban hawsha wanaagsan ee aad qabatay mise xasuustaan waqtiga aad ku qabatay sida awgeed iska dhaaf degdeg ah oo hor kasta oo aad qabato wanaaji afar nacasnimadu waa inaad wali hayso wadadii guuldarada fikr kadibna raac jihada guusha shan hadii qofku aanu lahayn mabda naftiisa u hori karo ma laha mid ku noolaado lix qofka dakhligiisu badan yahay kama shaqo badna kan dakhliga yar laakiin waxay isku dhaafeen sidii uga kala faa'iideystaan maskaxdooda todoba saaxiibku wanaagsani waa kan sheega khaladaadka aad gasho kuna saxa sideed badanaa inta qofka la aaminay khiyaamo sameeyey iska jir kuwa aad aaminayso musiibooyinka u samir maxaa yeelay marba marka ka dambaysa way sii yaraataa soo noqod wanaagsan haatan magaalada jigjiga xilli dhaxan aad u daran ee ka jirta magaalada jigjiga ayaa ururka dhalinyarada ee Saifo waxa ay dharka dhaxanta ugu tabaruceen dadka danyarta ah ee magaaladaasi ku nool waxa warbixintan ino eegaya Muxyiddiin Maxamed Nuur oo ku sugan magaalada jigjiga xilliga qaboobaha magaalada jigjiga markii la gaaray habeen waxa soo dhacda dhaxmo daran oo aan loo adkeysan karin mararka qaar dadka danyarta ah iyo kuwa darbijiifka ah ee aan lahayn hooy ay ka galaan dhaxmaha haysanina uu ku filan oo ay kaga gaashaantaan ayaa soo wajahaya xaalada adag ururka dhalinyarada ee Saifo ayaa bilaabay xilligii fiidkii tabarucaad iyagoo u qaybiyay dhalinyarada ay dantu ciishay iyo hooyooyinka danyarta ah dhar iyo jaakeedo ay ka gashadaan dhaxmahani daran mid ka mid ah dadka aan hooyga lahayn oo aan waraysi la yeelanay ayaa noo sheegay inay adag tahay xaalada ay ku jiraan dhaxmahanina ay yihiin kuwa ku sababi kara nafbax maadaama aysan lahayn guryo ay ka galaan dhaxmahani sidoo kalena aysan haysan dharka difaaca dhaxmaha gudoomiyaha ururka Saifo ayaa noo sheegay inay barnaamijkan sii wadi doonaan iyaga oo halku dhig uga dhigay tabarucaadkan ay wadaan dhaxantire bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa Khadar Cabdinaasir Maxamed gudoomiyaha ururka dhalinyarada Saifo Somali Youth Fund Organization sidaad u jeedaanba waxaan caawa soo bilownay salaadii cishaay oon hadda soo gabagabeynay caawimaaddii aan caawinaynay dadka danyarka ah ee dhaxamaha iyo dhibaatooyin kale ay haystaan kuwaas oo aan ka caawinaynay bustayaasha iyo funaanadaha dhaxamaha celiya marka hadda ay saacadda ku beegan tahay 12 saac habeenimo ama 4 habeenimo qof walba siduu yaqaano ayaan soo gabagabeynay wejigana wuxuu ahaa wejigii koowaad waxaan rajaynaa wejiga labaad oo kan ka sii qurux badan oo maxaan ku raaysnaa intaan iyo waqti ka badan ba qaatay inaan isna aan bilownay ilaahay idinkiis hadda sidaan wada joognahay waxaa la galay waqtiyihii qaboowyada ama waqtigii dhaxmaha ayaa la galay marka waxaa loo baahan yahay waqtiyaha dhaxmaha oo xilligan oo kale in dadka danyarta ah waxba haysan oo kale in la caawiyo si wax loogu qabto oo dadka ay la qaybsadaan dhibaatooyinka haysta ama gidaarada ay seexanayaan dad hadda waxaa jira inta badan dirbjiif u badan gidaaray seexdaan dhaxma ayaa goobaha ku jira waxay xidhaan wax laga inaysan haysanin marka dadkaas oo kale in la caawiyo iyo qof kasta oo dhibaataysan oo miskiina oo waxba haysanin dhaxamaan hadda dhacay waynu aragnaa inagoo gudihii ku jirana ayaynu arkaysan karlaana oo guryihiinii joogna dadka dee bannaanka jiifa ee gidaarada ordan xaaladoodu kale waan qiyaasi karnaa aynu dadaalno annad bilowgiiba noqonaya insha allah xaggaana kuma istaagi doono barnaamijkan magaciisa waxaa la dhahaa dhaxantir ayaan ugu magacdarnay oo sanadkiiba hal mar ayaan qabannaa wejigana wejigii koowaad insha allah wejiga xiga ayaa inoo ballana wejigaana inuu kan kasii qurux badnaada ayaan rajaynaa aad baad umahadsan tihiin TV-ga iyo qof walba oo ka qayb qaatay si gaar ah waxaan ugu mahadcelinaynaa TV-ga shaqaal oo isagu habeenkii bilowgii ilaa dhamaadkii la taagnaa bulshadu isku mees ku jirtay oo daba dhowr daqiiqo kala duwan bay leedahay mar walba waxaan isku qurux badan dadka laadan ee ahayntaaya inay ka warhayaan dadka kale way rabbi subhanahu wa ta'ala wakiilaha horumarka aad idinku dunida isku naxariisataan ayaanu samada idinka naxariisanaya diinta islaamku waxa mar walba inagu boorinaysa qofka qof walba qofka dadliita mar walba ka warhaya caawiya
ساسوگید به حمر ول بود تاگین نهایی که دنیاره هن اما ورک دنیا صفا سانو برشته دنیار تا حقوقارسی نهیم وان هلق الحق أذياد وقم هذا علنيا الله بركي وأجر رأس وحسنات رب سبحانه وتعالى ورشنيا أدي برميش كنك سوقي بقادتي ورور كردان يرادة سيفو وحي بلشادة هين تودو لدن تهي وقوب باقيا إني قرب استياغان داد كتابا ليسان يعان لهين هو أي دحماها كقلان يستيدو وكاليه هو أي كهو ودان كغانا قاشانتان دحماها ني بيدين محمد شكال تيفي تكتغا iskusoo noqod wanaagsan haatanna dalkani Kenya diyan u soo laabano waxa sidoo kale soo taraya warbixinadii lagu sameeyay meedka wariyihii caanka ahaa ee u dhashay dalkaasi Pakistan ee lagu dilay dalkani Kenya taasii oo hadba jeer ay waxyaabo badan ay ka soo cusboonaanayaan saakana maxadka cilmiga caafimaadka ee Pakistan ee loo soo gaabiyay PMS ayaa gudi u xil saaray baaritaanka cidii faafisay muqaalada warbaahinta ee wariyihii u dhashay dalka Pakistan ee Kenya lagu dilay Arshad Sharif kaasi oo meedkiisa baaritaan lagu sameeyay sawirada ayaa waxa si qarsoodi ah u faafiyay wariye kadibna la siidaayay ama laga siidaayay telefishinada suxufiga ayaa markii dambe raali gelin ka bixiyay arrinkaasi isagoo sheegay inay ku qasbanaadeen inuu faafiyo sawirada si ay dawladda Pakistan ugu riixdo ama dadaal ay u sameeyso dardargelinta baaritaanada oo uu si cad u sheego waxa ku dhacay Mr. Sharif suxufiga ayaa sidoo kale sheegay in baaritaanka meedka suxufiga uu muujinayo in Mr. Sharif la jirdilay ka hor inta aan la dilin suxufiga weyn ayaa si arxan darro ah loo jirdilay in ka badan 3 saacadood cidiyaha faraha ayaa laga bixiyay aan sidoo kale ka hor inta uusan shahiidin sidoo kale faraha iyo feeraha ayaa sidoo kale laga jijabiyay jirdil daran ayaa loo geystay ayuu yiri wariyahaasi wuxuu si dareen leh ugu andacoonayay in dilkaasi uu ahaa dil qorsheysan isagoo sheegay in rasaastu ay kaga dhacday meel u dhow madaxiisa labada warbixin ee dhimashada kadib ayaa waxaa sii daayay dhaqaatiirta cilmi nafsiga ee Pakistan iyo Kenya Dr. Kalebi ayaa meesha ka saaray arinta ah in Mr. Sharif la jirdilay Arshad Sharif ayaa 23kii Oktoobar waxa toogtay saraakiil ka tirsan qaybta adeega guud ee GSU ee dalka Kenya xilli uu marayay wadada Magadi Kiserian ee galbeedka Kajiado ee ismaamulka Kajiado ee dalkani Kenya dawladda Kenya ayaa aqbashay in shilkani uu ka dhashay aqoonsi la qalday iyadoo ciidamada booliska ay daba socdeen gaari la sheegay in laga soo xaday magaalada Ngara ee magaalada Tani Nairobi gaagaatan magaalada Muqdisho iyo wariyaha halkaas ku sugan xagar waxyaabaha uu saakiino haya aan wada daawan Japan Korea Qatar United States of America the winner to organize the 2022 FIFA World Cup is Qatar.
si rasmi ah uga bilowday qadar. Hello, hello, Naimo, Nairobi, iyo aruriye baxsan. Magalada Muqdisho iyo caalamka ba maxaa masaaka laga hadalaya Soomaahin waa hagaag. Qadar ayay indhaha iyo dhaguhuba u sii laalaadaan. Koobka adduunka oo si rasmi ah uga bilowday Qatar waxaa koobkii ugu horeeyay la qabtay sanadku markii uu ahaa 1930kii wuxuuna ka dhacay dalkaasi Uruguay oo ku yaala South America. Wuxuu dalkan yari u dhexeeyaa dalalka Brazil iyo Argentina. Koobkan qabsoomay waa kii 22-aad ee FIFA ay qabato FIFA ah waaxda hoggaaminta kubadda cagta. Waxaa shardi ah in 32 dal oo keliya ay qaataan ama ay qayb ka qaataan tartankan isaga ah. Dalka Qatar waxa uu noqonayaa dalka ugu dambeeya ee lagu tirtiro xeerkii 92 sannadood soo jiray ee xadaynta tirada kooxaha ka qaybgalaya koobkan kubadda cagta adduunka oo ahaa 32 dal. Qatar oo dal yaro carbeeda wixii isaga ka dambeeya waxaa laga dhigayaa 48 dal iyada oo koobkan koobka ku xiga uu noqon doono 2026 laguna qaban doono 3 dal oo kale ah Mexico, Mareykanka iyo dalka Canada. Qatar waa dalka ugu yar wadamada marti geliyay koobka adduunka ilaa iminkanta la yaqaano. Dalka Qatar ka tira ahaan waa 2,700,000 qof, waxaana la sugayaa in ay yimaadaan 5,000,000 oo qof oo dalka yari uu martigelinayo. Waxa uu noqday dalkan yari mid ku bixiyay lacagtii ugu badnayd abid lagu bixiyo koobka adduunka. Waxaa kaga baxay $220 million oo dollarka Mareykanka. Mar dowladda Qatar la weydiiyey maxaad ula jeedaan, iyadu si fudud waxay u tidhi lacagtu maaha oo keliya tan aan adduunka koobkeeda kubadda aan ku bixinayna ah, waxa aan uga faa'iidaysanaynaa oo kale qorshaha Qatar ee 2030-ka. Daawada barnaamijka aruuriye baxsan ee Shakaal TV wuxuu inoo soo diyaariyey in uu idi isukiin barbardhigo. Wuxuu isbarbardhig kugu sameynayaa koobabkii dunida, dalalkii ay soo mareen iyo lacagaha ku baxay meesha ay Qatar 222 million oo dollar ku bixisay balhadda dunidu siday u kala qaadatay. Waa hagaagan soo qaadanno wadamadan Afrika. Dalka South Africa waxaa lagu qabtay sanadku markii uu ahaa 2010kii. South Africa waxaa ku baxday oo keliya 3,600,000,000 oo dollarka Mareykanka. Laakiin dalka Mareykanka sanadku markii uu ahaa 1994 waxa uu ku bixiyey 500,000 oo keliya. Dalka Brazil ayaa wadamada ugu tunka weyn ka mid ah lacaga badan ku bixiyey, laakiin 2016kii markii la qabtay koobka adduunka waxay ku bixisay 15 billion oo keliya. Dalka Faransiiska ayaa isagana waxaa lagu qabtay sanadku markii uu ahaa 1,900,000,000 oo keliya ayaa ku baxday. Dalka Ruushka ayaa isaga la fahantiisu aan damiir shidaynin, laakiin 2018kii markii lagu qabtay waxa uu bixiyey oo keliya ama kaga baxday diyaar garowgeeda 11 billion oo keliya. Halka dalka Jarmalka oo lagu qabtay 2006kii ay 4 million oo keliya ku baxday. Naimo, Nairobi iyo aruri baxsan idinkale waay.
kusoo noqod wanaagsan wali waxaa si toos ah u daawanaysan barnaamijka aruuriyo baxsan ee Shakaal TV haatan dalka Kenya iyo wargeysyada waxyaabaha ay qorayaan ee saaka ugu waaweyn ayaa waxa kamid ah badeecooyinka GMO ay kamid yihiin galleyda haatan ba wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga ee dalka Kenya Moses Kuria oo fasaxay in dalka la soo galiyo taasi oo dadka ama shacabka Kenyaanka sidoo kale mas'uuliyiinta xilibanada ay qof kasta ra'yigiisa uu ka dhiibanayo si kala duwan ama aragtiyo kala duwan laga dhiibanayo taasi ay ugu badan yihiin basaaka wargeysada sida ay qorayaan xilibanada waqooyi ama rift kuwa loo yaqaan halka galleyda lagu beerto inta badan ee dalka Kenya ee cabasho aad u ballaaran ay ka soo gudbinayaan in galleyda si la soo galiyo dalka Kenya maadaama ay ku andacoonayaan in ganacsigii halkan ama dalka gudahiisa ee ku saabsana kala iibsiga galleyda in uu xumaan doono sidoo kale waxaa la soo galiyay dalkani Kenya saaka markab siday 10,000 oo tan oo galley ah oo dibadda laga soo dhoofiyay iyagoo saakay laga soo dejiyay dekedda Mombasa iyadoo maalmo un ka hor ay dawladda sheegtay in ay daaha ka qaadayso in badeecooyinka dalka la soo galiyo shixinadaha ayaa dalka imaanaya xitaa ka hor inta aan la sii deyn ogeysiis rasmi ah oo si sharci darro ah loogu ogolaado soo dejinta warbixin ka soo baxday maamulka dekedaha Kenya ee loo soo gaabiyay KPA ayaa muujinaya shixinada saaran markabka African Merlin wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee dalka Kenya Moses Kuria oo arintan ku dhawaaqay toddobaadkii hore ayaa shalay sheegay in ogeysiis uu soo saarayo toddobaadkan Mr. Kuria ayaa sheegay in ganacsatadu loo ogolaan doono inay dalka keenaan galleyda la bedelay iyo mid caadi ah maamulka dekedda ee Kenya ee KPA ayaa sheegtay in galleyda maanta dalka soo gashay ay tahay mid cad balse aysan faahfaahin ka bixin karin halka laga keenay cid soo tajinaysa iyo in hidda ahaan la bedelay iyo in kale dawladda ayaa sheegtay in lixda bilood ee soo socota ay ogolaan doonto in dalka la keeno 10 milyan oo jawaan si wax looga qabto gaafsiga ka jira daqiiqda taasoo keentay in qiimaha daqiiqda uu gaaro heerkii ugu sareeyay wasiirka ganacsiga ee dalkani Kenya Mr. Kuria ayaa shalay sheegay in alaabta la soo dejiyay ay soo daawuli doonaan shirkada gaar loo leeyahay ogeysiisyada faafinta ee aan sii deyn doono waxay sidoo kale u furi doontaa suuqa si ay u soo dejiyaan galleyda iyo cid kasta oo soo dejisa galley canshuur la'aan 6 bilood ah dawladda ma soo dejin doonto wax galley ah ayuu yiri wasiirka ganacsiga Mr. Kuria baaqiyada la xidhiidha in dalka la keeno galleyda ayaa farxad gelinin xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi oo ku doodaya in waqtigan uu yahay waqti qaldan ee galleyda dalkani la keenaya
نقد ونكسن ولي وحا ستو سينو قد داواني سن شكال تي في قبو قبو دي برامج كي نسو قرني وحا كوب كأدون كي عيارها وكفرميش لي دالكاسي قدر مقالة الدوحة سيدو كلنا وحا ولي لغو قد اجرا وري قروب يدا ترتن كوب كأدون كي سند كلابادا كون لبي لباتن كي وحا هوين كي حالي احافو دا ازداري حلال كقرمدا kala ah England iyo Iran Senegal iyo Netherlands USA iyo Wales xulka qaranka England ayaa xasuuqii ugu horeeyay ka geystay koobka adduunka ee 2022 isagoo xulka qaranka Iran ku garaacay 6-2 xulka Netherlands ayaa guul soo dahday ka gaadhay dhigooda xulka qaranka Senegal iyagoo ku garaacay 2-0 oo ay xilli dambe ka dhaliyeen dhinaca kale waxaa isku garab dhacay xulalka USA iyo Wales iyagoo dhibcaha ku qabsaday 1-1 sidoo kale maanta waxaa la filayaa daawade inay wada ciyaaraan xulalka kubadda ee wadamada Argentina oo la ciyaari doonta Saudi Arabia iyo Denmark oo la ciyaari doonta Tunisia sidoo kale wadanka Morocco ayaa la ciyaari doona dalka Poland halka sidoo kale France uu la ciyaari doono Australia waa ku soo kordhay ciyaaraha koobka adduunka waxa si toos ah uga daawan doonta telefishinka shakaal sidoo kale intaasi ayaan waxa ku soo afmeeraya barnaamijkii aroriye baxsan oo si toos ah uga daawanaysay telefishinka shakaal barnaamijku waxa kula socodsiinaya anigu ah nimco cus grow dhamaan inta ka qayb qaadatay ayaan u mahadcelinayaa tani kulantidan dambe waxaan idin kaga tageynaa sidaas iyo fiican ilaa